شايفهم ملون انفخ فيه اديك ايه ابيض واسود تاني واصل ما فيهوش حاجه فاضي. ده برضه بتشتريه وعلمهولك تعمله. تعالى جرب دي بقى اسمع كلام. أنا إسلام مركي قفك أقولي ودقاجيا كمتنا وجدي. waxaa lagu iibiyaa waxyaabihii ay xiri jireen dumarkooda iyo ragaba hadday ahaa lahaayeen gacmaha wax la geliyo faraha qoorta dhegaha iyo waxyaabo badan ay saari jireen madaxa korkiisa meeshan ayaa waxaa lagu iibiyaa wax walba oo xilligaas la isticmaali jiray ayagoo hadda u samaysan qaab farshaxamaysan taasi ayaa waxaa sii dheer in dalxiisyaalka markay imaadaan ay iibsadaan waxyaabahan ayagoo aad ula dhacayo weli si ay markay hadhow wadankooda u laabtaan ay ka dhigtaan decor. suuqan ayaa waxa ku dhaxyaalo masjidka weyn Masjid al-Azhar suuqan ayaa waxa loo aas-aasay goob ganacsiyeed xilligii mamaaligta suuqan ayaa soo jiidasho leh markii loo eego dhinaca masaarida ama adduun weynaha suuqan ayaa wuxuu ku yaalaa dhaxbartamaha Qaahira ama Shentarka Qaahiro wuxuu hooy u yahay dhammaan farshaxamiistayaasha oo idil hadday ahaa lahayd kuwo gacantooda ku sawiro ama kuwo gacan badankood ay wixii ku tartamaan nin walba siduu u soo saari lahaa sabir qurxoon waxay sabiraan hadday ahaa lahayd bahalo sida masko kale shimbiro kale ama yacni eeyaha kale libaaxyada kale adig wixii ay isticmaal jireen fircoonka kale qaar sabiro qaar waxay sabiraan waxyaabaha ay dumarka xirtaan sida gacanta qoorta fargalka qaarkood waxay sabiraan looxyo oo lagu sharaxdo ama lagu qurxiyo guryaha hadduu ahaa lahayd quraanka kariimka ama hadduu ahaa lahayd gabay ama farshaxan oo aad u qurux badan wax ay ayaga ay ku qorteen intaba waa dad ku jiro tartan si ay maalin walba waxaan quruxda badan u soo saaraan ugu sii iibsadaan dadka dalxiisyaalka yimaado suuqan ayaa wuxuu yahay mid walba jaam ah oo iskugu imaadaan dad fara badan isla suuqan ayaa waxaaba ka jira maadaama ay dalxiisyada saas ay ugu badan yihiin oo yahay suuq mar walba jaam ayaa dadkii masaarida waxay ka dhax samaysteen maqaayalkaas ay ku iloobeen lacagtaas oo ah Egyptian pound taasi ay iska iloobeenbo mar alla markaa isdhahdid ama biyo kacab ama shaah kacab ay waxay ku leeyihiin koobka biyaha waa $5 koobka shaahana waa $9 ama 8.5 you
taasi oo markii nolosha caadiga loo barbar dhigo shaaha lagu iibiyo banaanka ama meelaha kale ee ayaga markii la isbarbar dhigo ayaa wuxuu noqonayaa mid aad u qaaliya waayo kan suuqa lagu meelaha kale lagu iibiyo sida hadda xaafadeena oo kale $1 koob ka sii yar yahay waayo maba gaarayba $1 taasi ay waxay ku cadeynaysaa in ay ka sameeyaan lacag aan inaba caadi ahayn suuqan ayaa waxa dhisay amiir lagu magacaabi jiray Jihaar Kasqaliidi wuxuu ka mid ahaa amiiryadii mamaliigta suuqan ayuu wuxuu dhisay sanadka markuu ahaa 1382 miilaadiga marka suuqa aan ku jiray ayaan waxaan la kulmay nin indha sarcaad sameynayo kuna shaqaysto tani waxay ka mid tahay lacag sameynta isla suuqan sida u jeedin wuxuu soo qabtay turub wada oo boqoro wuxuu dhahay maxaa u taqaaniin kan markaasaan dhahay boqoro markaasuu haddana isku daboolay afuufuu yiri wuxuu ka wada dhigay haddana wada boqorad haddana kubiinkii oo dhigay wuxuu soo qabtay 3 oo 10 la ah iyo hal xabo yeeg ah iyo hal xabo oo faadi ah kadib hal xabo oo yeeg iyo hal 10 le ayuu noo dhiibay waxa u soo hareen 2 10 leh iyo hal xabo faadi ah wuxuu soo naga cishtay marka hal xabo yeega wuu isku qabtay afartooda afuufuu yiri wuxuu ka wada dhig wada yeeg anagoo boo idhahda taageen haddana wuxuu sameeyay hal xabo yeegoo noo soo celiyay 10 lihii qaatay haddana 10 lihii dhex geliyay afuufuu yiri haddana 10 loo ka wada dhigay aniga cabsi maahane waa argagaxayba isla markaas waxa dhacday buug ayuu soo qabtay kulli mar oo wax sameyn wuxuu dhahaa gata waa idin baraa anaga ma rabnaba inaan barano muhiimadeena meesha ma uusan ahayn in aan indha sarcaad barano waxa dhacday buugoo soo qabtay buugii joker ku wada sawirnaa oo wada kala reysan buugii ayuuna tusay maxaa u jeedin waa u sheegno waxa u jeedno okay wuu afuufay afuufuu nagu yiri asima afuufeen kadib wuu kala furay wuxuu noqday cad iyo madow isla markii haddana mar labaad ayuu haddana wuxuu yiri afuufa markaas haddana markii la afuufay haddana wuxuu ka wada dhigay baalo wada cad شايفهم لو مفروضين دي كده ابيض واسود واصل مفيهوش حاجه فاضي ده برضه بتشتريه على المولك تعمل تعالى جرب دي بقى اسمع كلام أنا إسلام مركي قفك أموري ونقاجيا كمتنا وجدين وعبصدي بريك وحصبينا وأسيد القادة نقبحي ماشا كان عادي تاني وحان كلا كلمي إسلا السوقا suuqan ayaa suuq oo ay qof khibradiisa ku shaqeysto tan waa indha sarcaad
hoos taaganahay ayaa waxaa lagu magacaabaa Masjidil Quriya. wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah dhismooyinkii Suldaan al-Ashraf. dhismooyinka Suldaan al-Ashraf ay waxay ka mid yihiin kuwo iskugu jiro iskuulo iyo suuqyo iyo masaajidyo, haba u badnaadaan masaajidyada. tusaale ahaan haddii aan soo qabto dhismooyinkiisa waxaa ka mid ah Wakaalatul Quriya iyo Wakaalatul Fayr, Masjid Maxamed Bey, Abu Dahab, Jaamic al-Asr iyo Masjidul Fakhani. Masjid al-Asr waa masjidyada ugu waaweyn uguna caansan adduunka. masjidkan ayaa waxaa la dhisay sanadka markuu ahay 1504 miilaadiga, taasi oo micnaheedu ay tahay in uu dhisan yahay 517 sano, taasi oo noqonayso 5 qarni iyo rubac. aan u soo laabano suuqa aan hortaaganahay oo ah suuq Quriya. suuqan waxaa lagu iibiyaa dharka noocyadiisa kala duwan, haba u badnaado dharka dumarka ee xirtaan. dharka lagu iibiyay ayaa wuxuu yahay inta aan la tulin ka hor waa maryo. dharkaas ayaa waxaa ka iibsado warshadaha waaweyn si ay u sameeyaan uguna soo saaraan dhar ay nooc loo tolo. kuwaas waxaa sii dheer in ay dumarka badankood ay ayaga ka soo iibsadaan si u sii geystaan harqaamada ee ugu tashtaan modelkii markaas ayaga ay u baahan yihiin. qaarkood ayaa waxay u sii dhoofsadaan banaanka si ay ugu sameeyaan business. suuqan ayaan aniga waxaan iskugu soo toosiyay hadeer jabi degan, waayo aan soo booqanay suuq u dhow. aan asigan waxaan jeclaystay in aan waqti yar idinka tuso taariikhdiisan idinkaga sheekeeyo. xiliyada kale duubis iska badaaye nafsadaada ayaad ugu baqanaysaa sida ay jaam ay u tahay, waxna ma ku duubi kartid. xataa dhexmaristiisa ayaa waxayba noqonaysaaba inta nus daqiiqa aad u soconaysid 1 saac oo kaamila, waayo sida ay jaam u tahay awgeeda. suuqan ayaa ah suuq Soomaalida aad u yaqaaniin, khaasatan dumarka, inkastoo laakiinse ay taariikhdiisa aqoonin badankooda. ciidda waxaa ka soo wareegatay isbuuc. waa isweydiinaysiin Ziyo maxay vlogga ula soo daahday. taasi ayaan idinka jaahil bixinayaa. 7 maalmood ayadoo ciidda noogu dhiman tahay ayuu wadanka wuxuu galay bandow, meel walbana waa la xiray. hadda oo ciidda laga joogo 7 maalin meel furan ma lahan. sida aad u jeediin hadiiqadii aan idin tusi lahay way ay xirneed, laakiinse mar labaad ayaan idin soo tusi doonaa. haddana waxaad dhageysateen taariikhdeeda, laakiin tookada labaad quruxdeeda ayaa daawo doontaan insha Allah. asxaabta aan jeclahay, inkastoo goor hore aan gurigeyga kasoo tagay, xoogaa waa aan gaajeysanahay, laakiinse waxaan tegi doonaa maqaayad u dhow xaafadeeda. hadda waa sii soconaynaa maqaayadda. markaan tagno kadibna waa nila wadaagi doonaa waxaan sameyno. asxaabta qaaligaas u jeedin Ziyo way soo laabatay. waxaan idin soo duubay video qurux badan, inkastoo aan soo waayay hadiiqadii aan u soo baxay iyo meelihii khaaska aan u soo baxay. hadda waxaan ku suganahay maqaayad gaajaa isoo qabatay. waxaan cun rabaa, wixii aan cun raban waxay la arki doonteen insha Allah videoga. asxaabta kan waa ku sii baashaal. aniga waxaan dalbado biiso, weli ma la ii keeni biisada, marka waan ku sii suganaa inta la iiga keenayo. waxaan ku suganahay ama aan joogaa maqaayadda Janaani. waxaana iskala Suuriyaan, maahan maqaayad Masri ee waa maqaayad Suuriyaan. marka inta la iiga keenayo biisada baroosada waa inaad iskaga sii baashaalaa. marka asxaabta qaaliga asxaabteeda qaaliga waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyooga. huwaal vlog waa aan soo daahay, wax kale ma aanan wala soo daahin. wadankaa bandow ku jiray
ilaa ay hadda waa aan ku jirnaa maanta waxaan isdahay meelaha furfuriyihiin soo fiiray laakiinse meel furneyd maana soo arkin xasho wanaagsan asxaabta qaaliga xashadeeda hadda ay timid wixii hore waxay ahaayeen iska baashaal hadda waa kanaa hadda meel saari rabnaa mafahamtay fadala soo dhawaada asxaabta qaaliga faloogen intan ayaan kusoo gabagabeynayaa waxaan idinkaga soo sheekeeyay waa qisooyin iyo taariikhi wadanka uu leeyahay haddii aad ka hesheen iyo soo sheeg waa idin soo badinayaa xaqiiqadan gudaheedana waa idin soo duubi doonaa mar la furay insha Allah biidnillah haddaa hore ila joogto ku mahadsantahay daawashada fiidiyogan haddii aad igu cusub tahay fadlan soo dhawow channelka waa channelkaaga subscribe dheh ha iloobin in aad furto gambareerka si uu ku dhaafin wax walba aniga aan soo dhigo leegto waa ii muhiim ha iga iloobin kumandiga markasta waxaan ku dhaawaa adiga ra'yigaaga soo qor anigana aan arko waa ii dhiirigelin waa ziyo idin leh is xisaabiyo inta aan la xisaabinin ka hor